dowladda maraykanka ayaa mar kale degnin culus ka soo saartay suurugalnimada weeraro argixiso oo ka dhaca gudaha caasimadda muqdisho kuwaasoo ay geysan karaan al-shabaab qoraalka ka soo baxay maraykanka ayaa lagu sheegay in ay suuragal tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka aadancadde iyo dekadda weyn ee muqdisho sidoo kale mareykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda sida lagu sheegay fariinta degnintan mareykanku waxa uu sheegay in kooxda al-shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyo walxaa qarxa ama ismiidaamin toos ah waxaa kale warbixintaa lagu cadeeyey in degnintan ay tahay mid khatarteeda ay aad u sareyso loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah waxaa suurogal ah inay dhacaan weeraro argixiso waxaa ku jiro in la adeegsado gaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa iyo qarxyo ismiidaamin toos ah ayaa lagu yiri qoraalka dowladda mareykanka ayaa sidoo kale yareynaysa dhaqdhaqaaqa holoodanadeeda ku sugan safaaradda magaalada muqdisho si loogu taxaduro amnigooda degniintan ayaa la gaarsiiyey levalfoor oo lagu macanieyey inaanan loo socdaali karin soomaaliya iyadoo muwaadiniintan mareykanka looga digay safaradaasi inta badan degniinaha mareykanka ay soo saaraan ayaa xiga weeraro inkastoo marar qaar ay weeradaasi ka dhacaan meele aan ahayn goobaha laga digay وحنا سيدو حسن حسين ان دجنينا اي سوسار مرر قار اي سند عمبا وصو وره غولتشان قاد دوني دا ما مولو ابكا بلاس نور المال ميت كاقا ماليه دي دهدك اللسو دقاب بلاي ستور ابكا بلاس